sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, 30 ruux oo Soomaali ah kuna xirnaa dalka Ukrain ayaa la sii daayay si looga badbaadiyo xaaladda dagaal ee ka socota dalkaasi. Dadkan la sii daayay ayaa la filayaa in ay u ambabaxaan dalalka kale ee la deriska ah dalka Ukrain, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa socda dadaallo dadkaasi lagu geynayo meel ka baxsan dalka colaaddu ay ka socoto ee Ukrain, si ay u helaan badqab buuxa isla markaana aan looga welwelin xaaladooda nabadgelyo. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaqiijisay in muwaadiniintan 30 ruux gaaraya laga sii daayay goobihii ay ku xirnaayeen ee ku yaalla dalka Ukrain, inkastoo aan la sheegin sababta kolkii hore dadkaasi ay ugu xirnaayeen gudaha Ukrain. Dalka Ukrain ayaa maalintii labaad wajahaya dagaal u dhexeeya ciidamada dalkaas oo isdifaacaya iyo kuwa Ruushka ee duulaanka ku qaaday, waxaana wadamo badan ay bilaabeen dadaallo ay muwaadiniintooda kaga soo saarayaan qaybaha ay kaga harsan yihiin ee dalka Ukrain. Cunin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.